أهلا، maanta waxaan ka hadlaynaa marku ninku ka ardo ama ka durko ama ka space ku siiyo ama ma aqaan wuxuu sameeyo ee od garanaysa marku ka yara durko oo maaragtay ka yara fogaado hakadaba ordo abadan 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 hada doon sinu soo noqdo hakadaba ordo waqtigiisa sii adiga naftaada ku mashquul adiga baashaal qubayso baashaal dhar qurux badan xulo TV-gaaga daawo caruurtaada la baashaal guriga dhaqo haddayna caruur ku jooga saaxiibada raac faamiga gabdhaha raac reerkaaga la sheekayso daba adiga baadhigaaga waa naftaada baadhiga hadduu qof ka maqnaado baadhiga ha u joojinin dartiis ha u joojin baadhigaaga naftaada iyo baashaalkaaga iyo quruxdaada iyo qaayahaaga qofna ha u joojinin ninka markuu durko waxay noqotaa marmar inuu kaa fogaanayo lainoo stress baa jira shaqo cusubbaa kusoo baxday hawl cusubbaa haysato isaga gooniyo ah oo xayaata gooniyo da ninku leeyahay adna xayaata gooniyaad leedaha family gooniyo family gooniyaad leedaha marka waxba cusubbaa soo bixi kara marmarna ninka way dib bay u noqdaan waa dhaqankooda marka markuu ninku yarkaa yara durko aad dareentid inuu yara fogaaday oo maaragtay sidiisa hore ahayn qosolkii hore iyo baashaalkii hore ahayn jag ha oran maxaad iga durugtay maxaad ila hadli weyday maxaa dhacay manaakaad la sheekaysata manaakaad guursatay ma abadan juuqa oran lana waxaas ma jiraan just adiga naftaada paadhigaaga ku mashquul naftaada ku mashquul naftaada mas-uul ka noqo naftaada iyo xayaataada kaagama badna adiga markuu soo noqdo paadhigii weli waa shaqoonayaa weli waa socdaa hadduu soo kusoo noqdo sidii hore kusoo noqdo ashacaylkii hore iyo wixii hore ku tuso meeshii ka wado duusan ka wadna waqti ba wakti kala siiyo laakiin hakadaba socona hakadaba odhan ila hadal maxaa ila hadli weyday telefon maxaad iqan weyday maxaa shalay telefon soo diri weyday maxaa kugu dhacay maxaad ila hadli laadahay maxaa sidii hore maxaa ka bedelay maxaa cusub maxaa jira waxaa abadan ha ku odhanin naftaada ku mashquul xayataada ku mashquul quruxdaada ku mashquul cidiyaha ku mashquul insuuniyahaaga hagaajiso wuxuun samee anaa ubahan suuniyaha hagaajisto cala fikra marka wuxuun ku mashquul naftaada asaga markuu kaa durko hakadaba cararin naftaada ku mashquul ha ku oran yaala sheekaysanaysa yaala hadlasa telefoonkiisa ha baadhin telefoonka khusuusiyaadka isagaas kale madaxa maxaas ku xanuujinaysaa yaa madaxaas ma xanuujiyo iska daa wixii dambi ugu jira sabay ugu jirtaa keeni waa inaga naga badane markaa kaa ku mashquul videogan waan soo yareynayaa laakiinse markuu kaa ordo hakadaba ordin insaan ku leeyahay nimankan haddaan dumarka soomaali nahay kor baan ugu sidnaa saasaan kor ugu qaadnay dhulka waana dejaa nimanka qiimahooda iyo qaayahooda waana tusnaa runta ah runtii aada baan dumarka soomaalida nahay nimanku waa kolkolina waan ka daba soconaa waan ka daba shaqeynaa hebel hebel hel ha dhicin ha kufin dumarka marka waliba xaasaska ragga dejiya qalbigooda u dejiya idinkuna naftaada ku mashquul marka naftaada ku mashquushid ragguna aduu kugu mashquulayaa lakiin adigu naftaada ka mashquushid asagu naftiisa ku mashquula adnaad ku mashquusha marka laba qofba ku mashquula naftiisa naftaadina taada ku mashquul isna kugu mashquulayaa tuwad ubahanta marka waan ku salaamayaa asalaamu calaykum hakadaba carin hadduu kaa yara durko naftaada ku mashquul naftaada qofna haseynin maskaxdaada qofna haseynin asalaamu calaykum.